halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan muujadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar iyo bartana internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo khamiisa 24-ka bisha May sanada 2018-ka. arrimahaannu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale laga soo sheegayo inuu ka qarxay deegaanka ee Tukaraq. Labada dhinac ee Soomaaliland iyo Puntland midba midka kale ayuu ku eedeynayaa inuu weerar ka soo qaaday, weliba mid walba guul ayuu sheeganayaa. Soomaaliland ayaa sidan leh: weerarka Puntland baa soo qaaday, laba agba ka soo qaadeen, ciidankii aduu weerarka marka hadda waa la jabiyo, dib baa loo riixay masaafo dheerna dib baanu durkinay. Puntland si arrintaasi gaashaankay u darurtay oo waxay tiri: shanti iyo bar saaka aroriyadii bay maamulka Hargeysa waxay ku soo qaadeen ciidamada Puntland weerar saddex caag ah. Ciidanka Puntland way iska difaaceen, isla markaana waxay dib uga qabsadeen agaggii ka soo duuleen. Kooriyada Waqooyi oo dhaleeceysay hadalkii dhawaantan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka shakina ka muujisay shirka la qorsheeyay inuu dhexmaro hoggaamiyeyaasha labadaasi dal, iyo maxkamad militari oo ku taal magaalada Muqdisho oo maanta soo gabagabeysay dhageysiga dacwad ka dhanahayd saddex nin oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab kuna lug lahaayeen weerarkii bishii Oktoobar lagu qaaday hotel Naase Hablood 2. qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Bashiir Maxamed Caato aniga Iftaax Ibraahim Cagaarna in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadaheedba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Muawiye Maxamed Buraale. Mahadsanid Cabdi Iftaax. koox baareyaal caalami ah oo baaritaan ku haya sooridadii diyaaradda ee milisha leedahay ee MH17 xilli ay dul maraysay dalka Ukrain 4 sano ka hor ayaa sheegay in cutub ka tirsan ciidamada Ruushka uu bixiyey gantaalkii lagu suriday diyaaraddaasi. Kooxda ayaa sheegtay in gantaalkaasi uu ka yimid guutada 53-aad ee ciidamada hubka lidka diyaaradaha ee waddanka Ruushka. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku tilmaantay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence inuu yahay qof doqon oo isla weyn, waxayna sidoo kale sheegtay in wadahadallada la qorsheeyay dhexmari lahaa Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay hadda halis ku jiraan. xukuumadda Pyongyang ayaa carar ka muujisay waraysi uu bixiyey Mike Pence, kaasoo uu ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku dambeyn doonto sida dalka Liibiya oo kale waa haddii aysan wadahadallada la gelin xukuumadda Washington. Ninka loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa kulamo wada tashi ah la leh dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi xilli uu diyaarinayo dowladdiisa cusub ee ay ku mideysan yihiin dhaqdhaqyada diidan midowga Yurub. xubnaha muranka dhaliye ee la filayo inay ka mid noqdaan dowladda cusub ayaa waxaa ka mid ah ninka ay xisbiga The League u xusheen inuu noqdo wasiirka maaliyadda, kaasoo horey ugu tilmaamay lacagta euro ah xabsi Jarmalka uu leeyahay. Lorenzo Codongo oo ah madaxa bangiga dhexe ee Talyaaniga ayaa u sheegay BBC in siyaasadaha dowladda cusub ay noqon karaan kuwa xagjir ah. These two parties were very much anti-establishment, anti-euro. Labada xisbi waxay ololaha doorashada ka hor si weyn uga soo horjeesteen qaab dhismeedka siyaasadda Talyaaniga iyo lacagta euroga. Wax yar ka hor waxay dhimeen dhaliilahooda ka dhanka ah euro, balse barnaamijyadooda siyaasadda ayaa ah kuwa horey loo dejiyey. Hadda waxay ka xaajoodeen, waxay ku tilmaameen heshiiska dowladda, waxaana ka dhex muuqdo arrimahaasi aan kor ku soo sheegnay. Marka hadda waxay u muuqataa in siyaasiyiinta mayalka adag ay leeyihiin gacanta sare, waana wax laga murgo. are getting the upper hand, which is worrying. Saamiyada ay leeyihiin shirkadaha waaweyn ee baabuurta sameeya qaaradda Asia ee kala ah Nissan, Toyota iyo Hyundai ayaa hoos u dhacay kadib markii dowladda Mareykanka ay shaaca ka qaaday inay ka baaraandegayso canshuur lagu soo rogo baabuurta dalkeeda loo dhoofiyo. Waaxda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay raacayso dalab uu soo jeeday madaxweyne Trump oo ahaa in baaritaanna lagu sameeyo in baabuurta la soo dhoofiyey inay khatar ku hayaan fursadaha shaqo ee dalka Mareykanka. warkii dunida waa nagintaas Cabdibta. Adadu maasan tahay Muawiye Maxamed Buraal ayuu kaasi ahaa inala socodsiinayay qodobadii wararka caalamka ugu doorka roon. halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka.
aanu ku bilownay dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa in maanta uu mar kale ka qarxay deegaanka Tukaraq ee ay ku muransan yihiin jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Soomaaliland iyo maamulka Puntland. Labada dhinac ee Soomaaliland iyo Puntland ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in uu gacanta ku horeeyay dhinac walbana guul ayuu sheeganaya. Aanu ku horeyn ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf iyo kan warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo shir jiraayid ku wada qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay khasaare naf iyo maalba leh gaadhsiiyeen ciidamada Puntland ee soo weerartay waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiir Ciise Axmed Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Guri ayaa Guri Barwaaqo ayaa waxay u warramay wariyaha BBC Hargeysa Axmed Siciidiga waxa hadalka ku hormaraya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf. Dagaalku saaka wuxuu bilaabmay abaarihii goortay 5tii barkii sidii caadada ahayd ama soo noqon jirtay weerarka Puntland baa soo qaaday laba agba ka soo qaadeen ciidanka difaaca ku jiray si fiican baa la isaga caabiyay hadii dagaal dhaco waad garanaysaan de khasaare waa jira marka xaqiina maxaa jira waxa saadaa dad madhay korada hoggti dagaalka wali goobti lama soo koobin laakiin dhaawac yar oo kala waayna hadda goor la gubay iyo wax la qabteen waa jiraan dhinacood ee ciidankii aduu weerarka marka hadda waa la jibiyo dib baa loo rixay masafa dheer dib baan u durkinay marka ciidankii halkay ku sugan yihiin marka ciidanka Soomaaliland ciidankii waxa ku sugan yihiin aagii ay difaaca kaga jireen iyo duxogaad oo ila Mustafa 23 km ay hadda hore u dhaafeen oo durkisuun ama garad dagaal wiilun ba ku dhintay walaal wiil kuma dhasho miyad wax wada hadal iyo waan waanay labadiina dhinac Soomaaliland iyo Puntland labada meelood ugu dagan bay ahaayeen inaad wada hadal ku dhameysaan inta dagaal masan mar labaan oo dadkii nabad ku baaqayeen wax badan baan ku noolinay war nabad uun baa dadka wax tirta laakiin waxa mooda qoladan hadda naga soo horjeeda inay xogaa ka dhiga fureysanayso oo ay xabadun doorbiday laakiin waxay leeyihiin idinka aagga Tukaraq barkii hore iyo bishii jeena wari in weerar oo qabsaday ay Puntland leedahay taam haddii leedahay Tukaraq ay ku taala dadkii Soomaaliland dhiijir ku taala ama Soomaaliland la dhiijiray ku taala xuduudeena oo ogtahay inuu wali 70 iyo 80 km ba gudaha si jir goobaha ay fadhiyaan gud qaboobale ee eeriyada ay fadhiyaan ciidamada Puntland waa deegaan Soomaaliland oo weyn laakiin dadku kala qaybsan soo maaho dadku qaarna Puntland bay raacsiin qaarna Soomaaliland waxa taa mararkaaga hadii dadku qaybsan yihiin deegaanku qaybsan yahay dagaalkaas halka kama socdeen waan maragma doontaa dadka iyo deegaankuba inay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland daba taagan yihiin taa kuleenayaan heeli iyo hoobala daba taagan yihiin dhinaca kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa war saxaafadeed u soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira dagaalkaasi waxa cad in ay markasta ay doonaan in ay ka faa'iideystaan marka ogaadaan in ay dawladda Soomaaliland wax ama dhibaato ama dabaaldeg ay ku jirto ee duufaanadii dhacay dalka dartii oo ay dadku iyo dawladduba ku hawlan yihiin samata bixinta dadka ay dhibaato soo gaadhay dartii ayay saakana sidooda caadiga ah u doonaan in ay u gaadaan hay'adaha ciidamada qaranka Soomaaliland oo heegan markasta oo ay inay difaacaan dalkooda iyo dadkoodaba ayaa dhirbaaxo kulul u geystay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo wasiirki kale ee gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf oo kasii horeeyay kuwaasi ahaayeen waxay warramayeen wariyaha Hargeysa Axmed Siciidiga dhanka kale waxa warkaas gaashaanka u daruuray maamulka Puntland kaas oo dhinaciisa sheegay in khasaare weyn uu gaarsiiyay ciidamada Soomaaliland waa sidoo hadalka u dhigay hadaba Cabdullaahi Maxamed Quraan Jacel waa afayeenka maamulkaasi waxa uu warramay wariyaha Axmed Cawi loo garow jooga waxa duulaan ku ah Puntland Soomaaliland shanti iyo barsaaka aruriyadii bay maamulka Hargeysa waxay ku soo qaadeen ciidamada Puntland ee jooga deegaanka Tukaraq weerar saddex caag ah ee ciidanka Puntland way iska difaaceen isla markaana waxay dib uga qabsadeen aagagay ka soo duuleen ciidanka Puntland baana hadda ku sugan goobahaas saaka lagu diray dagaalkuna hadda hartaan 12kii barta hornimo in yar ayuu hakaday waana iska difaacaysa Puntland duulaan kasto lagu soo qaado waxaan u geysatay dhimasho gaadiid laga gubay iyo kuwa laga qabtay intaba sidoo kale waxaan hayna oo aan u sheegaynaa umada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in laga keenay ciidamo booliisa sidana loo sheegay aan xaqiijinay burco iyo Hargeysa oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo lagu waxyeeleeyo shacabka sool gaar ahaan Laascaano shacabkaas waxa loo geystay caburin siyaada ah waxa loo diiday inay cibaadeystaan waxa loo diiday inay maaragtay muxuu hadlaan waxaa loo diiday inay shirar qabsadaan digniin iyo hanjabaad baashalay niman mas'uuliyiin sheeganaya oo u shaqeeya maamulka Hargeysa ay fariin miidiyaha u mariyeen saaka iyo xalina waxa lagu soo kaciyay ciidan magalaas waxa ka jira dhibaato weyn afayaan sida la socono dagaalka Tukaraq dhacay Puntland iyo Soomaaliland dad baa kaga dhintay marka maxaa Tukaraq yaala
waxa la socotaa in 8 January sanadkan bishii koowaad 8 oo duulan qaawan oo marqmo doonta lagu soo qaaday Puntland ee deegaanka Tukaraq horena loo haystay degmada Laascaano cadaawaha inta laag ee guunka ah ee loo qabo umada Puntland waa cadaawo ka socota muxuu ah Hargeysa waa cadaawo ay isku baxaysteen dad aan garasho badan lahayn oo leh Ingiriis ayaa awoogay ahaa oo dhaxal noo siiyay dhul dad leeyahay afayaan de waxa jira dad rayda ay qaxeen wuliba hadda dad degana oo meesha maalmihii dhawada dagaaladu ay ka dhaceen ka qaxba jira marka dhibaatooyinka dadka gaarisa mooyse idin muuqan dadka rayidka ee deegaamadoodi joogay ee nabada ahaa ee Soomaaliland qixisay ee haddeertana ugu dartay inta Laascaano u dhacdo hadana ay qixin ka bilowdo iyo xirxirid waxa soo dhawa mas'uuliyad darro ay geysanayso Soomaaliland Puntland waxa uu sheegay shacabkeeda sool kan Puntland guud ahaan dibad iyo gudaba inay Puntland iska difaacayso duulaan kasta oo yimaada dhinaca Soomaaliland isla markaana ay soo xiranayso xuduudeeda dhuleed ee dastuuriga ah ee gobolka Sool marama isku daydeen inaad Soomaaliland arintan wada hadal aad kala furtaan muhiim ma aha in dool ah oo hadana horar ah oo dad qalatay wax leenaya in wax la weydiiyo waa u jeedaa colaad ba meesha ka taagan marka muxuu xalku idinla muuqdaa ka Puntland Ahmed hore baan u sheegnay xalka waxa laga raadinayaa Hargeysa iyada ayaa duulaana iyada ayaa dhul Soomaaliya duulaan ku ah iyada ayaa Puntland duulaan ku ah iyada ayaa shacab xirxireysa Abdullahi Maxamed Quraan Jaceel afayeenka maamulka Puntland ayuu kaasi ahaa oo warramayay wariye Ahmed Cawil oo garow joogalkaad naga la socotaana waa BBC Facebook ay dhigaysteen aad u tiro badan oo kumanaan gaaraya haatan inaga la socdaan rayigooda ayaa qaar tiro badan kasoo dhiibteen Canjeex Arab oo jooga magaalada Badhan wuxuu leeyahay baan uga xumahay dagaalkaas ka qarxay mar kale Tukaraq waxaana wax laga xumaadaa buu yiri in iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan in lagu faano dhig Soomaaliyeed oo daata waxaan se labada dhinac ugu baaqi lahaa buu yiri in xaaladda la dejiyo dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta madaxda dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuna waa inay soo farageliyaan xaaladda Tukaraq Sayid Ismaan Sheikh Ibrahim oo jooga Boorama oo aan sidaasi uga raay doonin dhigistaas wuxuu leeyahay dagaalka Tukaraq dib uga soo bilowday kiyo waliba bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro waa dambi dagaal waayo waxa la isku dilayaa buu yiri waa wiil Soomaaliyeed oo marka horeba difaysan hadana Ramadaankii Soomaan qaramada midoobay waxaan leeyahay buu yiri waa in la xisaabtamo masuuliyiinta labada dhinacba iyo cidii dagaalka bilowdayba waxaan qaar kamida dhigaysaa BBC ee Facebook dhigaysaa idinkuna raayigina wad kasoo diiban kartaan warbixinaan halkaas dhawaantan ku daabacan halka naga la socotaan waa BBC BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa tahay in ciyaarihii iyo in maxkamadii magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyay oo mid military geed ayaa inoo soo socota balse markan masuul sare oo ka tirsan dawladda Kuuriya Waqooyi ayaa madaxweyne ku xigeenka wadanka Mareykanka Mike Pence waxa ay ku tilmaantay in uu yahay doqon waxayna uga digtay Petri in uu dhici karo dagaal nuclear loo adeegsado waa hadii diblomaasiyadu ay guuldareysato haweeneydan waxay sheegtay in Mareykanka uusan aanay ka baryeen inay wada hadal la furaan isla markaasna aysan cadaadis ku saareyn in ay ka wada qayb galaan wada hadalka Abdulur Shamaamad Isxaaq ayaa faafaynta warkaasi inoo soo diyaariyay inay la socodsiinaya hadalladii Kuuriyada Waqooyi ay dhibsatay waxa ay ku jireen wareysi isniintii uu bixiyay madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Pence waxa uu uga digay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi khald weyn inay noqonayso hadii uu isku dayo inuu ciyaar ula yimaado Donald Trump inta kaga ma harina Pence waxa uu sheegay Kuuriyada Waqooyi inay ku dambeyn doonto sidii Liibiya hadii Kim aanu heshiis la galin Mareykanka hoggaamiyaha hore ee Qadaafi ayaa markii la ogolaysiiyay inuu ka waantoobo hubkiisa nuklearka aakhirkii waxaa dilay fallaagadii Mareykanku u taageerayay iminka wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa si kulan ugu jawaabtay hadallada Pence waxa ay tiri kama aamusi karo sida ay iga yaabisay aqoondarida iyo hadallada macna la'aanta ay ka soo yeeray afka madaxweyne ku xigeenka Mareykanka waxa ay raacisay annagu baryimayna Mareykanka in wada hadal nala galo dhibna uma aragno haddii aanu doonayn inay miiska nala fariistaan iyadoo ku dartay in ay kula talin doonto hoggaamiye King in uu joojiyo wada hadallada Singapore haddii Mareykanku uu sii wado hadalladan xanafta leh oo kale ha yeeshee dowladda Shiinaha oo durbadiiba soo gashay arrinta ayaa ku boorisay Mareykanku heshiis nabadeed inuu la gaaro Kuuriyada Waqooyi shirka sare ee madaxda labada wadanina uu halkiisii ka socdo waxaan u sheegay saaxiibadeena Mareykanka in haddii ay doonayaan in dhibaatada ay xaliyaan waqtigeeda hadda la joogo waxaan kaloo u sheegay in haddii ay doonayaan nabad waqtigeeda hadda la joogo iyo in haddii ay doonayaan inay taariikhda xusto waqtigeeda hadda la joogo
madaxweyne Donald Trump dadaal weyn ayuu u galay shirkan la qorsheeyay bisha Juun in uu najaxo. Taa waxaa la qabsaday saraakiil fara badan oo Amerikaana oo ku hareereysan iyo dad kale oo aan Amerikaan ba ahayn. Ha yeeshee, markii hadba waqtigu uu soo dhawaado oo rajadu ay sii badato, ayaa haddana xaajadu ay doc ka furanta. Khubaraduse waxay aaminsan yihiin labada wadan mid walba inuu doonayo shirku inuu dhaco, balse mid walba uu iska dhigayo inuu isagu furaha hayo iyo inuu yeerinayo ajendaha ama qodobada waaweyn ee laga wada hadli doono. Abdinur Sheikh Maxamed Isxaaq adayuu mahadsan yahay warbixintaasi uu la socodsiinayay sheekada xisaab badan ayaa noo soo socota muqulata dhageysii in madaxweynaha Mareykanka ay jirto cid wax u deedi karta gudaha Mareykanka barnaamijkaas ku maqli doontaan balse markan maxkamad militari oo ku taal magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta soo gabagabeysay dhageysiga daacwad ka dhanaahayd saddex nin oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab kuwaas oo la sheegay in lagu qabtay weerarkii bishii October ay shabaabku ku qaadeen hotel Nasahab Lod 2 weerarkii hotelkaasi ka dhacay waxaa lagu dilay ku dhawaad 20 qof oo isugu jiray siyaasiyiin saraakiil military iyo waliba dad kale oo rayida hadaba wararka BBC-da wariyaha BBC-da magaalada Muqdisho Cali Nuur Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi gorrooday inoo soo diray Farxaan Maxamed Samatar, Abdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Haaji Buule oo xeer ilaalinta Soomaaliya ay ku soo eedeeyeen in ay ka mid ahaayeen dagaalyahanno ka qayb qaatay weerarkii hotelka Nasahab Lod 2 lagu qaaday 8 iyo 20 bishii October ee sanadkii la soo dhaafay ayaa saaka mar kale ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada si loo soo gabagabeeyo dhageysiga kiiskooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in eedaysanayaashan saddexda ah lagu qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen hotelka intii uu socday weerarka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay in uu gabi ahaanba soo gabagaboobay dhageysiga eedeymaha iyo cadeymaha ay xeer ilaalintu soo bandhigaysay, iyada oo dhanka kalena ay maxkamaddu dhageysatay qareenada difaacayay eedaysanayaasha. Ku dhawaaqista go'aanka ayay maxkamaddu dib u dhigtay waqti aanay cayimin. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar qaraxyo iyo mid toos ahba isugu jiray oo Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Nasahab Lod 2 ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya bishii October ee sanadkii hore. Waa 2 toddobaad uun kadib markii uu dhacay weerarkii qasaaraha badan dhaliyay ee Soobe. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho. Doonaysaa inaad ka qayb qaadatida abaalmarinta laanta Soomaaliga ee BBC ee ay ku baadigoobayso gabdhaha ugu gabayga wanaagsan. Sanadkii tagay waxaa abaalmarinta ku guuleysatay Deeqa Nuux Yunis. Dhaqan suubin suugaan cudoon sadar la miisaamay. Migti sahan mahmaasar tiran hadal sarbeebaysan. Sahan dhowrsan saadaalin dheer sabo barwaaqaysan. Sibraar buuxa. Sahay meelmaro socoto loo keesho. Haan saable. Surrad iyo alool. Golo la seensaabay. Aroos sacable. Gaaf iyo salaan. Sood mashxaradeedka. Sacla maalo ari soofa iyo sumada geeleena sinjigaara Soomaaliya weynu sidanaayo yaan la suufin waa sawiraan laga salguureeyay hadaba waa la gaaray xilligaadii adigana ma tahay gabadha adeyd u dhaxay 17 ilaa 18 jir abal marintan waxaad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftirkaaga tirisay warbixinada la xiriira arintan sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo waliba shuruudaha waxaad ka heli kartaa barteena bbcsomali.com waa tahay halka dib naga la socotaana waa BBC ciyaaraha di aanu markan eegno xidiga hore ee kooxda Barcelona Andres Iniesta ayaa waxa uu ku biiray koox ka dhisan waddankaasi Japan oo lagu magacaabo Fisel Kobe kooxdaasi ninka iskale waxa uu sheegay in ciyaarahankan laacibka ee dunida aadka looga yaqaan uu saameyn weyn ku yeelan doono ciyaaraha laga dheelo waddanka Japan sidaan ognahayna Iniesta waxa uu 32 koob kula guuleystay kooxda Barcelona 2006-2007 kulan oo uu saftay 22 sano oo kooxdaasi la joogay. Waa tahay markaasna aan sheekadii kale uga gudubnay xisaha badnayd madaxweynaha Mareykanka oo loo diiday in uu wax ka sameeyo gudaha waddankiisa. Waa sheeko la yaab leh. Maxay sheekada Cabdibashir? Al-Fatahow madaxweynaha maxkamad ku taala magaalada New York ee waddanka Mareykanka ayaa waxa xukuntay in madaxweynaha Donald Trump ee Mareykanka uusan marna wadadka ka hor istaagi karin ama uusan ka xanibi karin in barta uu Twitter-ka ku leeyahay wax ka daalacda waxyaabaha uu soo bandhigo oo qoraalada uu soo bandhigo uu kaga hadlayo hadba waddanka iyo xaaladda meesha ay marayso maxkamada ay go'aankaasi gaartay kadib markii madaxweyne Trump uu bartiisa Twitter-ka ka mamnuucay dadka qaar inay wax ka daalacdaan marka
dadkan taageersan siyaasadiisa waad inta badan waxa u badan dadan siyaasadiisa ayaysan isku afkaar ahayn oo siyaasadiisa taageersan yahay marka waxa uu sameeyay uu arkinaa in markaas uu ku qancsan qaabkii uga falcelinayaa waxyaabaha uu soo dhigay inuu meesha ka xanibay uu markaas taa waxa muujinaysa heerka dimuqraadiyadda Mareykanka gaareen mar hadii madaxweynuhu wax loo diiday dabcan aad weyn ha haddii ma san tahay Bashiir Maxamed Cataay uu kaasi ahaa oo barnaamijkan soo saaray warbixintaasi xisaabnadeena ay la socodsiinayay barteena bbcsomali.com ayaad ka akhrisan kartaan raayigaad ka soo dhiban kartaan markana barnaamijkii baafinta Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC ee magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan Samira Cabdullaahi Jaamac Maadsanid Aasha Baafinta ugu horeysana maanta waxa ay naga soo gaartay Xasan Muuse Yusuf oo jooga Muqdisho waxa uu baafinaya Ruqayyah Muhammad Yusuf waxa uu ugu dambeeyay sanadii 1990kii hadaba hadii ay maqleyso Ruqayyah Muhammad Yusuf ama ay jirtid garanayso fadlan warkeedaha la gaarsiyo Xasan Muuse Yusuf iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoonka lambarkiisu yahay 06 597 1133 عبد الناصر آذن عبد الرحمن أجوغك اسماعي وحاو بافنايا عبد فتاح آذن عبد الرحمن وحاو وردن بيسي إسوغو كسوغن دلكني كينيا لبضي كوني يشاني طبنكي هادا بحدي اونا مخلايو عبد فتاح آذن أما بيجرت عدقران يسفل لوركي سهلق أرسيا عبد الناصر آذن أيضو حوارا لوسي مارينكرو حافيسك بافن تبش عساي كل يدهاي مقالة دك اسماعيو أما تلافن كلم بركيس ويحي لابش اللبالي حالشان لح إبر شان إبر لح سديد Xaawo Shariif Hussein oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafineysa Faadumo Cabdul Muuse waxa uu dambeeyay oo ku sugan dalkani Kenya hadaba hadii ayna maqleyso Faadumo Cabdul Muuse ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeedaha la gaarsiyo Xaawo Shariif Hussein iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho Maxamed Ibrahim Guuleed oo jooga Jawhar waxa uu baafinaya Jamaal Ibrahim Guuleed xagu war dambeysay isagoo ku sugan Yemen 2004 hadaba hadii uu maqlayo Jamaal ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiyo Maxamed Ibrahim iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Jawhar Hodan Nuur Umar oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysa Guuleed Diiri Ahmed waxa uu war dambeysay ku sugan dalka Finland sanadii 2010kii hadaba hadii uu maqlayo Guuleed Diiri Ahmed ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiyo Hodan Nuur Umar iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama ba telefoonka lambarkiisu yahay 06 82 255 54 Muumin Cali Ismaaciil oo jooga Jawhar waxa uu baafinaya Ahmed Cali Ismaaciil waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2015kii hadaba hadii uu maqlayo Ahmed Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muumin Cali Ismaaciil ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Jawhar Sahra Ahmed Jaamac oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysa Maxamed Ahmed Jaamac waxa uu wardambeeyay sanadii 2004kii hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Ahmed Jaamac ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sahra Ahmed Jaamac iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama wa telefoonka lambarkiisu yahay 06 89 773 6649 Mursal Muuse Umar oo jooga Maxaday waxa uu baafinaya Ismaaciil Muuse Umar waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Koonfurta Afrika 2012kii hadaba hadii uu maqlayo Ismaaciil ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mursal Muuse Umar ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Maxaday Nadiifo Cabdirashiid Afrax oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysa Najib Cabdi Xaashi waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Zambia sanadii 2007kii hadaba hadii uu maqlayo Najib Cabdi Xaashi ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nadiifo Cabdirashiid Afrax iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho Waris Hussein Kaahin oo joogta Jawhar waxay baafinaysaa dadka kala ah Xaal Hussein Kaahin, Xalima Hussein Kaahin, Aasha Hussein Kaahin, Ahmed Hussein Kaahin iyo Maxamed Hussein Kaahin. Waxa uu wardambeeyay sanadku markuu ahaa 1999kii. Hadaba hadii aan maqlayaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Waris Hussein Daahir ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Jawhar ama taleefanka lambarkiisu yahay 02 56 47 455 Saruura Maxamed Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Hodan Cabdalla Cabdi waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2007kii hadaba hadii ay maqleyso Hodan Cabdalla Cabdi ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeedaha la gaarsiiyo
siiyo saruuro maxamed maxamuud iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada muqdisho ama ba telefoonka lambarkiisu yahay 0688555444 مرسل عبد الله ميره او جوجه عيل علي وحو بافينيا عبد الولي مرسل عبد الله وحو وردنبيسه اسوغو كوسوغان دلك تنزانيا 2011كي هدا بها ديو نمقلي عبد الولي مرسل عبد الله اما بيجرت عيد غرانيسه فضل وركيسا هلا غارسيا مرسل عبد الله ميره ايدو وخي ورا لو سي مارين كرو حافيسكا بافنت بشع اسي كوليدهي عيل علي غريمو محمد دعسو او جوجته مغالده مقدشو وحاي بافينيسا همرو محمد دعسو وحو وردنبيسه سنهدي 1992 hadaba hadii ay maqleyso hamaro maxamed dicso ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeedaha la gaarsiiyo gareema maxamed dicso iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada deekha garow culo oo joogto kismaayo waxay baafineysa suuban cali dakhir waxa uu wardanbeeyay sidoo ku sugan kenya 1995 hadaba hadii ay maqleyso suuban ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkeedaha la gaarsiiyo deekha barow culo ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay kismaayo Usmaan Cabdinuur Isaaq oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Cabdi Qadar Cabdinuur Isaaq waxa uu wardanbeeyay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika hadaba hadii uu maqlayo Cabdi Qadar Cabdinuur Isaaq ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Usmaan Cabdinuur Isaaq iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho Hussein Ahmed Umar oo jooga isla Kismaayo waxa uu baafinayaa Hassan Ahmed Umar waxa uu wardanbeeyay isagoo ku sugan Yemen 2010 hadaba hadii uu maqlayo Hassan ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hussein Ahmed ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Kismaayo Abdullah Jaamac Ciigal oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Jaamac Ciigal waxa uu wardanbeeyay sanadkii 2010 hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Jaamac Ciigal ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abdullah Jaamac Ciigal iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama ba telefoonka lambarkiisu yahay 0688 7513 Halima Cabdi Daahir oo joogta Kismaayo waxay baafineysa Maxamed Cabdi Daahir waxa uu wardanbeeyay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014kii hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Cabdi Daahir ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Halima Cabdi Daahir ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo Ahmed Barro Muude oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Muude Ahmed waxa uu wardanbeeyay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadkii 1990kii hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Muude Ahmed ama ay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ahmed Barro Muude iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi iyo Ruqya Cabdi waxa uu wardanbeeyay ayagoo ku sugan Mareykanka 2010kii hadaba hadii ay maqlayaan ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkooda hal la gaarsiiyo Maxamed Cabdiraxmaan ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo Abshir Ahmed Ciise oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa dadka kala ah Koosar Daahir Cabdi Ahmed Abshir Ahmed Hani Abshir Ahmed waxa uu wardanbeeyay iyagoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2011kii hadaba hadii ay maqlayaan dadkaasi ama ay jirtaa cid garanaysa fadlan warkooda hal la gaarsiiyo Abshir Ahmed Ciise iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Muqdisho ama telefoonka lambarkiisu yahay 0688 7213 Saleeban Cabdullaahi Cabdu oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Jaamac Ahmed Yuusuf waxa uu wardanbeeyay isagoo ku sugan Kenya 1990kii hadaba hadii uu maqlay Jaamac ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saleeban Cabdullaahi ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo Suuada Xasan Cabdi oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa Farxiye Xasan Cabdi waxa uu wardanbeeyay oo ku sugan dalka Saudiiga sanadkii 2010kii hadaba hadii ay maqleyso Farxiye Xasan Cabdi ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeedaha la gaarsiiyo Suuada Xasan Cabdi iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Muqdisho Wiile Abdul Khadir Warsame oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Fuad Maxamed Warsame waxa uu wardanbeeyay isagoo ku sugan Kanada 2008kii hadaba hadii uu maqlayo Fuad ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Wiile Abdul Khadir ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo
رحمة عثمان عمر أوجوك تمقدشو حايبا في نيسا مهد عثمان عمر وحاقور دنبيسي سوغو كسوغان دالكي من سندي لابدكوني تدبدي هذا بهدي ونمقلي مهد عثمان عمر أما بأيجر تعيد قراني سفل لوموركي سهل لقارسيو رحمة عثمان عمر يدو حوارا لو سي مرينك راح فيسك بافنت بشا عسيه كل يده مقدشو أما بتليفونك نبركيسي هاي إبر لحل سدح سدح سديد إبر سدح سغالشن أربع حسن عثمان وجوكت مقدشو حبا في نساء عبد القادر آذن وحقو أردن بيسيسو وكسوغن إتوبيا لابد يكوني لحدي هذا بحد يونا مخلايا عثمان آذن أما بيجشتعد قراني سفاد لمركيسة هلا قارسية أربع حسن أيضو حوارا لوسي مارينكارو حافز كبا في انتبش عاسي كل هاي مقالة مقدشو عبد القادر عبد الكريم وجوكا أفمدو waxaa baafinaya ya jiije maxamed abu waxa wardan beesiyada ku sugan dalka kenya sanadii 2000 hadaba hadii ay maqleysa jiije maxamed abu ama ba ay jirtaad garanayso fadlan warkeedaha la gaarsiyo abdii qadir abdii kariim iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay afmado baafintina maanta waa nagaynta idaacadina inta aynu ku soo gabagabeynaynaa labada gashanta galabnimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo